kulantuwan oo wadsan idil ahaan timba kuna soo dhawaada jannarka maawalada iyo murtida ee garaad koriyey muugtahay inaanad xoog iyo murqo waaweyn u baahnayn si aad cadowgaaga uga guulaysato. Haddii tan aanad rumaysnayn, ku soo dhawow garaad koriyey. Aan si ku bilaabo wax kasta waxay ka bilaabmeen halkan iyo aroor hore. Xilluu shaqadiisu ku howlanaa harqaanle ama dawaarlahanin magiciisa yaxye u bixin karno. Waxuu daaqadda ka halacsaday gabadh da'yar oo iibinaysa jallaatooyin iyo macmacaanka rootiga la marsado. Baahi daran ayuu qabay oo waa u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, halkan kaalay igana iibi aniga mid. Dhowr nooc oo kala duwan ayay miiska u saartay. Mid ka mid ayuu xushay, kaasoo dookhiisa ahaa. Kadibna rooti u haystay ayuu marsaday. Wax waliba waxay ahaayeen sidii uu doonayey. Waxa uu yidhi, tan haddii aan cuno waxaan helayaa tamar iyo awoodan shaqadayda ku sii wado. Balse waxa uu go'aansaday intuusan rootida cunin ka hor inuu marka hore shaqada uu gacanta ku haya dhammaystiro. Wax yar kadibna duqsi soo raacay macaanka cunadiisa ayaa ku soo ururay. Wuuse u digay, balse digniinta kuma tegin ee isagoo tiro badan ayuu mar kale soo laabtay. Markana inta uu xanaaqay harqaanluhu ayuu ku dhuftay mare u hayay. Waxse la yaab leh ayaa dhacay oo hal mar ayuu arkay toddoba ku dhintay darbaaxadii uu ku dhuftay, waxayna tan ula muuqatay mucjiso iyo lama arkaan. Waxa weli tan waa taariikh aan dunida hore uga dhicin, harena loo arag, waynan adduunka ku wargeliyaa. Kadibna suun weyn ayuu waxuu ku qortay toddobadii aan ku dilay darbaaxada. Dhexda ayuu ku xidhay, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu taariikhdiisa dunida oo dhan ku wargeliyo si mucjisada tan loo ogaado. Waxuu kiish ku ritay burcad ingegay, shimbir uu soo qabtay, kadibna tuurta intuu ku qaatay ayuu safar dheer u dhaqaaqay. Muddo markuu sii socday ayuu dhul cidla ah kula kulmay dilaa xoog weyn murqyo daran leh. Waxuu ku yidhi, halkan ayaad adigu iska fadhidaa, ana adduunka oo dhan ayaan doonayaa inaan soo tuso mucjisada aan ahay. Waad raaci kartaa intii halkan aad kelida ayuu ururi lahayd. Waxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa inaad iska socoto inta aanad dhiman. Ima garanaysid qofkaan ahay. Isma howlin harqaanlahan ama dawaarlahan tamarta daran leh. Waxa uu tusay suugkiisa ay ku xardhan tahay. Toddoba ayaan hal dirbaaxo ku wada dilay. Aad ayuu yaabay dilaagan xoogga weyn lee kelidii cillada fadhiyey. Wuxuuna go'aan ku gaadhay bal inay tani dhab tahay iyo in kale inuu tijaabiyo. Waxuu ku yidhi, haddii aad run sheegayso anigu dhagaxan qallalan ayaan biyo ka toojin karaa, ee bal aadna taa samee haddii dhabtaa tahay. Kadibna dilaagii xoogga weynaa ayaa intuu dhagax soo qaatay ka toojiyey biyo. Kadibna waxuu ku yidhi, aadna samee. Ismaba howlin dawaarlahan iyo waxuu gacanta geliyey kiishkiisii, wuxuuna ka soo saaray burcad ingegay uu haystay. Kadibna intuu toojiyey ayuu ka dareeriyey subag badan oo ka badan biyihii dhagaxa uu ka keenay ninkan dilaaga ahi. Waxuu yidhi, keenay awood badan, waad arkaysaa in biyaha dhagaxayga aan ka keenay ay ka badan yihiin kuwaad adigu ka keentay. Wuu yaabay dilaagan murqaha iyo xoogga weyn leh. Kadibna dhagaxa dhulka yaallay intuu soo qaaday ayuu samada u ganay, wuxuuna ku dhaweeyey daruuraha. Markii dambena dhulka ayuu ku soo dhacay. Waxuu ku yidhi, haddii aadan xoog la tahay sidan oo kale samee, oo dhagaxan samada u gan uu halkan gaadhsiiyey gaadhsii. Harqaanlahani waxa uu ku yidhi, tani waxba maaha, adigu dhagaxaa tuurtay halkuu duunaba ha gaadhay. Markii dambe dhulka ayuu ku soo dhacay, anigu se dhagaxa aan gana weligii dib uma soo noqon doono. Ee bal eeg, intuu mar kale kiishkiisa gacanta geliyey ayuu shimbirtii uu hare u soo qabsaday kala baxay. Hawada ayuu u ganay, shimbirtina hare ayiiba ka sii duushay intay xornimo dareentay oo dibna uma soo laaban. Wuxuuna yidhi, keenee mucjiso leh. Dilaagii xoogga weynaa ayaa yaabay balse weli ma qancin. Waxuu yidhi, hadda waxaan doonayaa inaan murqahaaga iyo awooddaada ogaado ee waxa halkan yaalla geed aan jaray oo culus.
waadna qaadi kartaa haddii xoog hayso harqaan lihiyo maskaxdiisa adeegsanaya ayaa ku yiri geedku waa laba qaybood dhanka caleenta leh ayaa culays badan dhankan gaaban ee jiriduna waa fududdahay adigu dhinaca gaaban ee jirida qaad ana dhanka caleenta leh iddaabuu ku yidhi dawaar lihi kadibna dilaagii xoogga weynaa ayaa tuurta u ritay jiridda culayska badnayd harqaanlihii aan awoodda lahayna ismaba dhibin ee qaybta sare ee caleemaha geedka ayuuba iska fuulay ma ogase in ninkan dilaagii isagu uu sido geedka iyo ninkuu la tartamayay labadaba dhidid iyo daal ayaa ka dhammaaday markay naftu qabatayna jiriddii ayuu tuuray dawaarlihiina intuu ka booday geedkii ayuu yidhi ah waa daashay anigu gacan keliya ayaan ku siday geedka intaa leeg waa uu yaaban yahay dilaaga xoogga leh mucjisada ka dambaysa ninkan tamarta yar leh kadibna intuu geed midha ka baxeen usoo qabtay ayuu ku yidhi midhahan ka gooso wuxuu isku dayay dawaarlihii inuu midhihii cuno isna wuu sii daayey kadibna samada ayuu u duulay oo laanti yareed ayaa cirka ula baxday meel fog ayuu ku dhacay isagoo lugaynaya ayuu ku soo laabtay waxau ku yidhi maxay tahay xoogga aad sheeganaysaa haddiiba laanta yare fudud aad xejin kari weyday eead midhaha ka goosanaysaa ee markaan kuu sii daayey ay samada kugu tuurtay waxau yidhi dawaarluhu ma waxaad moodaysa in laanta fududi aniga ay tuurtay waxaan arkay ugaarsato doonaysa ina i ganto kadibna geedka ayaan deg deg uga booday haddiise aad aniga ila mid tahay car geedkan sidaan uga booday uga dulbood wuxuu isku dayey dilaagii xoogga weynaa inuu geedka ka boodo balse bartamaha geedka ayuu ku dhacay waxau yidhi niyuu mucjiso ayaa tahay aniga iga yaabisay waxaan doonayaa inaan caawa ku martigeliyo waad nala seexataan iyo saaxiibaday kadibna hare ayuu ka soo raacay harqaanlihii ninkii martigeliyey ee dilaaga xoogga weyn ahaa dhagar ayuu u maleegay waxuu keenay laba god oo mid ka mida laba saaxiibadii ay dab ku kulaalayaan waxuu ku yidhi sariirta weyn adiga ayaa la iska seexo harqaanluhu wuxuu ahaa ku caqli badanee markiiba wuu fahmay in meesha tani ay shirqool tahay sariirtiina kuma wada seexan ee qayb koona ah ayuu kaga seexday habeen badhkii markii uu gamay ayay dilaagii xoogga weynaa seef soo qaatay kadibna sariirtii ayuu bartanka kaga kala gooyey wuxuuna u qabay inuu sidaa ku khaarajiyey oo uu ku dilay dawaarlihii mucjisada ahaa isagii iyo saaxiibadii oo dabaaldegayana habeen badhkii ayay duurka midha u doonteen waxse la yaab leh markii subaxu waagu baryey ayaa iyagoo lugaynaya waxaa si lama filaana uga soo horbaxay dawaarlihii ay moodayeen inay xalay dileen dhammaantoodna orod ayay isdhigan iyagoo lafahooda u cabsanaya markay lafahooda u yaaceen ayuu isaga tegay dawaarlihii maskaxda badnaa hare ayuu isaga sii socday isagoo doonaya inuu adduunka usoo bandhigo mucjisadiisa uu la yaabay ee ah inuu hal dhirba xetodoba ku dilay muddo markuu soconayey ayuu wuxuu ku soo baxay beer weyn oo boqortooyo ballaadhani ku taalo qasri boqor ka dhex dhisan yahay wuu daalanaaye beertii ayuu iska dhex seexday markii waagu baryey ayaa shaqaalihii beertu soo dhex mareen kadibna waxay akhriyeen waxa suunka dhexdiisa yaalla ugu xidhan geesiga toddoba ku dilay hal dhir baaxo way naxeen oy tacajabeen kadibna boqorkii ayay u tegeen boqortooyada ka talinayay wuxuuna ku yidhi waxaa laga yaabaa inuu yahay mid anfaca waanan u baahanahay kadibna mid shaqaalihiisa ka mida ayuu u diray wuxuu ku yidhi soo toosi oo ii keen una sheegin boqorku doonayo inuu u shaqeeyo dawaarlihi ayaa toosay wuxuu yidhi haa tani dhab ahaantii waa taan u baahnaa diyaar ayaan u ahay inaan boqorka iyo boqortooyadaba u adeego kadibna hare ayaa laga soo kaxeeyey harqaanle ama dawaarle iyo boqorkii ayaa laysbaray barasho kadibna boqorku waxau ku yidhi hadda laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaa ilaaladayda boqortooyada ilaalisa balse ilaaladii kale ee boqorku lahaa ayaa ka hinaastay ninkan cusub ee shaqada loo keenay waxay ku yidhaahdeen annagu boqolaal sana ku ilaalinaynay miyaad nagu doorsanaysaa ninkan cusub ee aad maanta baratay tanina warwar culus ayay ku beertay boqorkii waxau yidhi maya ma dhici karto qof aanan aqoon kuma doorsan karo shaqaalahaygaan ku kalsoonaa ee sanooyinka tirada badan leh io ilaalinayay kadibna xujo daran ayuu ku xidho waa u yeedhay wuxuu yidhi halkan boqortooyada iyada waxaa ku nool laba nin oo xoog waaweyn oo dilaa ah
haddii labada aad disho oo boqortooyada aad dhaafiso waxaan ku siinayaa gabadheedo aan ku guurinayaa weliba boqortooyadayda iyo maalkaygana qayb ayaan ku siinayaa saad nimanka uga adkaatana boqol faras oo hubaysan ayaan kugu darayaa waxa uuni waa si fiican waan ka soo baxayaa xujada aad ii dirtay umana bahni boqolka askari ee aad igu dirayso waxaad ogaataa nin toddoba ku dilay hal dirbaaxo inuusan labo qof u daahayn una baahnayn inuu boqol askari u kaxaysto balse kama yeelin boqorkiio waxa uu weli ku daray ilaalo markuu duurka marayo ayuu ilaaladii fardaha wadatay ku yidhi halkan iska jooga anigu idinka idiima baahni wuxuu arkay labadii dilay ee xoogga waaweynaa oo geed hoos hordo oo huurinaya khurada ka baxaysana geedku la gariirayo markiiba maskaxdiisa ayuu adeegsaday dawaarlaha caqliga badan leh dhagxaan ayuu urursaday geedka ay ku tiirsanaayeen ayuu dhakada uga baxay kolba mid ka mida ayuu dusha ka soo ganay oo dhagax ku dhuftay kuu ku dhacaaba kan kale ayuu qabsadaa uu yidhaahda maxaad ii dilaysaa isna waxau ku yidhaahdaa anigu kuma dilina waad riyoonaysaa muddo kadib ayuu haddana kan kale dhagax ku dhuftaa isna kii kale ayuu qabsadaa wuxuu ku yidhahda maxaad ii shiidaysaa isna wuxuu yidhahda kuma shiidin iwaad qarwaysaa muddo ayay murmayeen markay xoogaa wada hadlaanba hurdo daran ayaa haysa dub ayay u gamayeen markay gamaanna dhagax kale ayuu madaxa kaga dhufanayey sidaas ayayna maantoo dhan ku murmayeen mid waliba midda kale ayuu qabsanayey markii dambena dhagaxii ugu darnaaye uu haystay ayuu dusha kaga soo daayey mid ka mida labadan dilaa ayuuna labxada kaga dhuftay kii ayaa si baanu xanaaqay wuxuu yidhi waxaatan uma dulqaadan kara doqonyow kadibna saaxiibkii ayuu geed ku dhuftay isna dub ayuu u riixay oo geed kale ayuu ku dhuftay way isku xanaaqeen oo labadii dilaaye xoogga waaweynaa jiradaha geedad waaweyn ayay isku jafteen wayna isla dhaceen ilaa labadoodiiba ay aakhirka dhinteen waa uu yimi wuxuu ku yidhi ilaaladii lagu soo diray uu bannaanka sii joojiyey nimankii dilay iyana ma hubaysan ee waxay dooneen bal inay indhahooda ku soo arkaan markay tegeenna waxay arkeen labadii dilaa oo meyd ah oo jifa waxayse ka argagaxeen jiradaha waaweyn ee u jafay uu la dhacay waxaynu ula muuqdeen waxaan la arki karin markii uu soo noqdayna boqorku uu ka warwareegay inuu markiiba ballanqaadka uula galay ninkan ku wareejiya dawaarle'a waxau ku yidhi arrin kale ayaa dhiman waxaa halkan beerta qasriga boqortooyada ku dhex taalla ku nool wiil weyn oo dila'a taasoo dad iyo dunyaba laynaysa waxaan doonayaa inaad soo qabato markaasoo keliya ayaan ku siin karaa gabadhayda iyo qayb ka mid a hantida boqortooyada aan maamulo weliba waxaan kugu darayaa ilaalo hubaysan oo ku caawisa isla ballantan kale ayuu ninkii ka soo baxay waa dawaarlihii sidii hore oo kale markau duurka sii socda ayuu iska reebay ilaaladii uu ku daray waxaana yidhi uma baahnidin wax yar kadibna wuxuu la kulmay wiishii caddayd oo hatu waxay aragtay badisha way soo eriyatay isna waa uu ka cararay geed ayuu isugu beegay markii doonaysay inay geesaha la heshana inta uu weydaartay ayay uga baxay kadibna geedkii ayay labada gees la gashay wayna rafatay ilaa labada geesba ku libdheen oy dhaqaaqi kari weyday markuu arkay inaysan bixi karayn ayuu xadhigii uu haystay soo qaaday oo qoorta kaga xidhay faash uu watiina waxa uu kaga gooyay labadii gees ee jiridda geedka la gashay isagoo hogaaminaya ayuu boqorka u keenay balse boqorku haddana mar labaad ayuu ka goos adeegay inuu ku wareejiyo ballanqaadka uu la galay waxau yidhi waxaa jira doofaar kale oo dilaa ah kaasoo beertayda qaribay waxaan doonayaa kaana inaad soo qabato waxaan weliba kugu darayaa laba ugaadhsato markau duurka marayo ayuu mar kale iska reebay ugaadhsatadii doofaarkii ayuu kaymo kula kulmay kadibna waa uu ka soo cararay sidii hore oo kale markuu muddo soo eryanayey ayuu u soo galay qol guri meel ka dhisan daaqadda ayuu uga booday doofaarkiina qolkii ayuu soo galay isna dhanka kale intuu ka soo wareegay markuu arkay inuu ku jiro ayuu ku xidhay ugaarsatadii ayaa timi waxay arkeen in doofaarkii dilaagahaana la xareeyey oo u xidhay kadibna boqorkii ayuu ku soo laabtay boqorka oo ka yaaban sida xujo kasta oo ninkan ku xidhay uu u furfuray oo uga soo baxay ayaa isagoo aan jeclaysan si caalwaaya gabadhiisii ugu wareejiyey xaflad iyo aroos ayaana u dhigay
qayb kamida boqortooyadiisana waa wasiiyey muddo waxay ku wada noolaayeen qasriga boqortooyada balse beleba waa tan dambaysa ee habeenkii dambe ayuu harqaanlihii riyooday isagoo xaaskiisa ag jiifa waxa uu ka sheekeeyey sirtiisii hore iyo sida uu ahaa dawaarle miskiina gabadhu boqor ku dhalay ayaa aabbaheed u sheegtay wixii ay maqashay waxau ku jira abba ninkani ma hadgiisii waa dawaarle miskiina ee ma qalmo boqorkina aab ayuu u xanaaqay waxuu yidhi caawa markuu seexdo ayaan laba ka mida shaqaalaha boqortooyada u soo dirayaa kadibna waan xidhxidhaynaa markab ayaynu saaraynaa badweynta ayaynu ku tuuraynaa mid ka mida shaqaalaha boqortooyada oo dawaarlaha la saaxiibay ayaa maqlay dhagartii loo dhigayay dawaarlaha kadibna waa u sheegay oo subixii ayuu ku wargeliyey shirqoolka caawa lala maagan yahay harqaalahan cajiibka ahna habeenkii ayaa u fikiray si uu uga guulaysto shirqoolka boqorku la maagan yahay markii ay seexdeen ayuu iska dhigay inuu riyoonayo isagoo soo jeeda wuxuuna bilaabay wuxuu ku riyoon jiroo kale markay maqashay xaaskiisu ayay toostay kadibna waxay ugu yeedheen nimankii abbaheed u diyaariyey si ay u xidhaan balse si ula kacayuu riyadii u beddelay waxa uuri ii diyaari dharkayga shaarka iyo surwaalkana isugu kaya xidh waxaan ahay geesi aan la holin karin waxaan ahay ninka hal dharbaaxa toddoba ku dilay waxaan ahay ninka ka guulaystay labadii dilaa ee waaweyn waxaan ahay ninka soo qabtay wiishii dadcunkahayd doofaarkiina xareeyey ma dilaagiga noocaas oo kale ah ayay cabsi gelin karaan shaqaale kajada boqortooyada ka shaqeeya waa maya cidina aniga ima loodin karto ee dharka ii diyaariya markay riyadiisa maqleenna waxa baxsaday oo lafahooda la cararay shaqaalihii loo soo diray inay qabtaan waxaana sidaas ugu suura gashay dawaarlihii caqliga badnaa inuu noqdo boqorka ka taliya qasriga boqortooyadan tan iyo maantana haddaysan isaga iyo xaaskiisu dhiman waxay ku nool yihiin qasriga boqortooyadii oo maskaxda iyo xeeladda ku hantiyey qashikada tanna ka baranaynaa inaanad muruq iyo xoog weyn u baahnayn sidaad uga guulaysato cadowgaaga ee caqliga wanaagsani yahay hubka ugu wanaagsan eead noloshaada sharaftaada iyo karaamadaada aad ku difaaci karto intaan ku kulmayno sheekada tan ku xigta waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo waqtigu dhigaha idin wacnaado.